xaaladda guud ee dalku waa nabadgelyo, aad bay nabadgelyadu u sugan tahay. Haddaynu ka soo bilowno lixda gobol ee dalka, khaasatan dhanka bari, gobolka Sool, magaaladiisa caasimada Laascaanood, xisbiyadii mucaaradka ee loo ogolaaday inay isku soo bax sameeyaan, wax cid oo alla cid u soo baxday haba yaraatee ma jirto, halkaa guuldarro ay tirsadeen. Gobolka Sanaag sidaasi leeg, gobolka Togdheer waa isaguna waa sidaasi leeg, cid alla cid usoo baxday waa wax kooban. Saaxil isaga hadalkiisa bada Murad Jeex waa wax kooban. Gobolka Awdalna isagu waa cidnabu may soo bixin. Dalka nabadgelyadiisa guud waa wanaagsan yahay, xadadku way sugan yihiin. Ciidanka Bileyska ee ka shaqeeya arrimaha gudaha ka hortaga shaqaaqooyinka wuu shaqadiisa wuu haystaa. Ciidanka Bileyska howlgalku ku jira waxa weeyaan in nabadgelyada mudaharaadayaasha inay ilaaliyaan, nabadgelyada ay ilaaliyaan ganacsiga, nabadgelyada muwaadin kasta oo Soomaalilana inay naftiisa iyo dhaqaalihiisa u badbaadaan. Way sugeen, wax dhibaato jirta haba yaraatee ma jirto. Fariinta hawsha kale aan ku sheegayaa waxa weeye nabadgelyadu inay si taama u buuxdo, dhibaato alla dhibaato jirta aanay jirin. Ciidamada kala duwan ee dalkuna ay wadaheegan ku jiraan. Waxaad ogtihiin adduunyada inay climate change uu jiro, abaara inay inagayna hayeen. Nimankan mudaharaadaya waqtiga ay ku beegayaan in waqti khaldan ay tahay. Sidaad la socotaan waad ogtihiin ururaa la furmay, waxyaalaha keenay inay u yaraado dadkii usoo bixi lahaa iyaga, waxa keenay ururadii bay dadku raaceen. Cid ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Iyaga waxay dadka kula doodayaan marxalad dadku jiraan ma eegayaan kursiga iyaga u muuqda, may eegin ganacsigii inuu suuqii weyn ay hargeysa inuu naga gutay, may eegin waxay eegeen tooda shaqsiga kursi bay doonayaan. May taxgelin waad ogto dalkeenu lama ictiraafsana, oo waad ogto deeq iyo deyn midna ma helno, dadka cashuurta inta laga qaado un baynu ku noolnahay, oo Bileyskeena iyo shaqaalaheena iyo macalimiinteena cid walba ayn siina, oo dadkuna ku kala socdaan. Intaaba may ixtiraamin waqtiga, may eegin ixtiraam dadka, may eegin mid shaqsiya oo niman kursi doona unbay eegeen. Ganacsigii way joojiyeen isku socodkii maadaama mudaharaad laga baqayo, laakiin wax walba waa nabadgelyo. Ilaahay dhibaato kale inaguma keenayo, dhibaatana Ilaahay noomaba keena si caama. Insha allah wixii ka dameeya lixda galabnimana sidiiba ganacsigu kusoo noqonaya insha allah. Waxa weeye dhalinyartuna iyada u haraysa dalka, inaynu dalka nabadgelyadiisa iyo wixiisa aan ilaashano oo maskaxda ayn ka shaqaysino ayaa inoo haboon. Yaanu ninna in isticmaalin. Dhalinyartana waxaan leeyahay, cid walbana waxaan leeyahay, fidnadu way hurdaayay, yayna fuuri ku toosin.